Благо. Anugu go'aan baan qaatay ninkuna inuu go'aan qaato ayaa fiican. Waxa weeye gowskaygii markaan u arrimiyey geed ku qanacsan yahay ayaan uga soo gooyay gurigayga agagaaradiisa geed ku yaala. Mustafa oo TV-ga SBC u waramay ayaa waxa uu noo sheegay in uu muddo 5 bilood ah uu si maalinle ah u cunayay geedkan dacarta isla markaana uu maalin kasta cuno 5 kiilo oo geedkan ah. 5 kiilo dacaraan maalintii cunaa, 5 kiilo dacara maaha, 5 kiilo deeqaan cunaa, deeqa ilaahin ba kamid tahay. Anigu deeq baan idhahaa deeq, maadaama macnaha mogta aan ku qanacsanahay, marka waana ku qanacsanahay, waana ku fiicanahay. Imika warkaa la wareysanayo goosigaygaas baan ka jecelahay. Qaadka waxaan cunaya 20 sanadood baan cunayay, 20 year baan cunayo, macnaha imika 20 sanadood waan ka jarayaa da'dayda. 5 bilood bay saaka iga bilaabanaysaa tiradu. Okay, qaadka iyo dacarta labadaba waad soo cuntay, bal farqi intee leeg baa u dhexeeya? Yaa dacartu aad iyo aad macnaha u fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay xag caafimaad iyo xag maqaalaba. Markaa kanna waa dhir, kanna waa dhire, dee labadaba macnaha dhammeeyaa inoo dhigay. Markaa kolayadii way iga soo warjeesteen, markaa kolayada qaarna waaba la iga eryaaba. Markaa xagaa ma garansa, waan isla dhibanooma. Oo halkaan falarka ka imsan lahaa 2 falaasadood oo shahan qabaa. Waayahay Mustafa, markii aad bilaabaysay cunista dacarta ma la tashatay dhakhtar si uu kaaga warbixiyo caafimaadka dacarta? Dhakhtarka ilaahay un baan la tashaday, oo anigu gowskaygana waan la tashaday. Gowskaygu sheega wii qaban karo, oo waan ku qanacsanahay. Okay, waxaa jira geedo kale oo dhulkiina uu dihin ku yahay, maxaad ku dooratay dacarta? Geedkan ilaahay baa horta ii ilhaamiyey, ilaahay un baa mogta ii dooray. Ka wax dooraa horta mogta waa ilaahay. Waayahay markii ugu horreysay ee aad bilaabaysay cunista dacarta, maxaa kugu dhaliyay inaad cunto? Gowskaaga dhaqankiisa lama bedelo, gurigaagana dhaqankiisa lama bedelo. Waayo waxaan arkay dadkii oo ruqday oo sidii xoolihii oo kale caleen mogta gacanta laga siinayo ayaan arkay. Markaa goosigaygiina markuu aniga iiba goon waayo, dadkii ka hadhay sidii goodarkii goosanayo baan iska goostay. Yaa habeenkiina aniga qaan layma raaco, layma yidhaaho intaasu macnaha gowskaagu waxyeelada caynkaasu noo geystay, layma yidhaaho. Waanan ku qanacsanahay, waanan ku caloosanahay. Nolosheeda inta ka dambaysana inaan bedelo lagama yaabo. Marar badan ayaa Mustafa Tixo ka tiriyey faa'iidooyinka dacarta uu sida maalinlaha ah u cuno. Naftanay duqan xunoo daalan baa tahay, muddo badan waan kula dadaalayay, dal iyo dibadba waan kula soo maray, marna waan kuu dilaal tagay. Maantana darkii dacartanaan kuu duldhigay dararka Soomaal baan leeyahay. Markuu ilaahay deeqa siiyana waa durdurisaa, meeshii dab laga shiday unbaad ila dul joogtaay. Maantana darkii dacartanaan kuu duldhigay dararka Soomaal baan leeyahay. Nafta dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo barbaadheelka kuu cugaye, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo barbaadheefta kuu geliye, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo barkeedu waad ku dhaadanayay, dhammeeyaa dhirtaa kuu dhigoo baadhaashi kuu geliye, dhagahaaga may geli ninkaa dhoohan baa tee dumar baa isdheedoo dhexdoodaa ku dhaato ku dhandhaare dherie, maxaa dheefta kaga dhaadan? Birriba waad ka dhaadhiciye markay dhacdo, halka dhagaxa la isku saaraa dheel la dhigay, dhagahaaga may geli ninkaa dhoohan baa tahayba. Isinkuweydiinaya waxa weeye, dadka qaadka cuna ee aad makhaayaddan qaarkood aad wada fadhidaan, maxaad kula talin lahayd? Inay anaga igu daydaan oo iska seexdaan oo wadankooda isaga cawal samaadaan. Bal sideed u aragtaa in dacarta la cunaa adigu? In lagu qayro waa fikirkan qaadka raakaas kase dawada utaa daawada horaan dee usoo arkay. Dawaxaan baan arkay anigo dawaxaan loo isticmaalayo dima ruugi garayar naftii baan igu hagaajinaynba. Saaxiibkeen sadee waa kaa cunaya brotiin badan nafta waan ka heluyuri Mustafa markaan xad ila xad wareystay xaggasti xag dhaqaaliya xag jildiisiiba hortani u qiso cajiib ah ayaa saaka la kulmay. Mustafa aqoon hore iskumaanaan lahayn,
مقاهي يعني إيه روش هذا لصوف فريستة وعنا ركي إن كان مصطفى أو بع دعارة هنا يا وحيل غطي وح أما كارا ولا يابا تبلي تلوه نقاد وعي وين كود وضع نصا حاشي كيلو بنعنا تبلي تلاني قصة سوا قصة آدي آدي كي يا بسي بدون تا ونست دعارة ما هي أنا بلا مايو أنا بلا مايو ما تكلم لهم نقدية إيه عن بعد بدي يسأل تعرف تعرف وحان عافية ما تكلم قف كل نسكت عنها أي